waxaan rajaynayaa 13 bisha November sanadkan inay qabsato doorashada madaxtooyada iyo tii muxuu ahaayay ururada xisbiyada hadii Ilaahay kana bal horowaas xasan xeerkan cod duuba inta ugu asxiisan aqlabiyada ugu dhisan madaxtooyada wala soo celiyay rajaynta inta ka qabta maanta codka aqlabiyada ku asxiisan madaxtooyada ku raac doona labada gool wax isku waafaqay wixii farqiga u dhixiyay ee ansixintii horena muxuu ahaayay muranka ee dhaliyay waxay u sababtaa laga saaray xasan budul xilibaan maanta waxaa asxiisan xeerka saarka doorashooyinka idinka ku raacay sidii guurta ay ku soo ansixiyeen khilaaf ayaa muddo badan dalka ka jiray ragaadiyay bal maxay ka dhigantay maanta dalka waxa guujaysta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله دلكو وجه استرنتي ان لا قبطو دورشويكي مدو دير لسويي خلاف كو تاغنا مرو كو تاغنا حدا بدنكي سي ليا ايا لو جهستي وا رجينا 13 بش نوفمبر سنه كان ان اي قبطو دورشه مدحتويدا iyo tiim xoo haye ururada xisbiyada hadii Ilaahay ka dhawo saas rajayn insha Allah bal horowaas xasan xeerkan cod duuba inta ugu asxiisan aqlabiyada ugu dhisan madaxtooyada wala soo celiyay rajaynta inta ka qabta maanta codka aqlabiyada ku asxiisan madaxweynaha ku raaci doona runtii hadda wax weeyaan arrimo yar oo technical ah oo ansixintii hore runtii ka soo baxay baa soo celintii maalintii hore keentay maanta labada gool wax isku waafaqeen wixii farqiga u dhixiyay ansixintii horena muxuu ahaayay muranka ee dhaliyay waxay u sababtaa laga saaray marka imika wax weey waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu qaadan doono go'aanka ay qaateen labada gole inuu qaato oo uu ansixiyo xeerka kadibna uu dalku u dhaqaaqo howlo kale fara badan oo u baahan qaranka in la qabto ayaa jira waxaa jira arrimo fara badan oo regionka ka socda si waxyaabahaas oo dhammeeya u noqdaan kuwo fursad loo helo waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu isaguna waajibaadkiisa ka guto xeerka ansixiyo maxaa yeelay dhaqaalihii dalku waa taagan yahay horumarkii dalkao dhami waa taagan yahay wax kastaba waxa ay ku xulan yihiin hawsha doorashada in loo jahaysto ayaa arrimahaasoo dhami ay u taagan yihiin waafi app application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal fc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta